ciidanka xoog buu leeyahay, awood buu leeyahay uu ku daafaco xadka aynu leenahay. Wiil arabikhi iyo haruur beerto gebile iyo wajaale dhexdood baa halkan kuu jooga, iyo baki iyo ka yimi iyo xariir baa halkan kuu jooga. Wuxuu ku leeyahay uu naday halkanan kugu xukumi, dalka ingiriis baa leh. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ciidamo hayla casi ah soo dhoobay duleedka magaalada Buucaame oo ay dhowaan la wareegeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaaliland ayaa waxay guud ahaanba gacanta ku haysaa gobolka Sool, waxaana ay u jirtaa wax ka yar 10 kiiloomitir caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoowe. Maxaa sababay inuu ciidanka qaranka Soomaaliland u jirsado Garoowe 10 kiiloomitir? Sidee ayuu ku gaadhaysay guulaha isdaba jooga? warbixinteennana ayaynu ku soo koobi doonaa. Xaaladda furimaha hore ee Tukaraq iyo Buucaame ayaan deganayn kadib markii ciidanka Soomaaliland ay ku ruqaansadeen dhowaan magaalada Buucaame oo ay la wareegeen, waana meelihii farakutiriska ahaa ee ku harsanaa gacanta maamul goboleedka Puntland, taasi oo iminka ay guud ahaanba gobolka Sool Soomaaliland gacanta ku hayso. Seerimada u dhexaysa Soomaaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ay dhigeen Ingiriiska iyo Talyaanigu xilligii ay gumaysanayeen waddamada Afrika, ayaa waxa ay ciidanka Soomaaliland doonayaan inay soo xidhaan. Geediga iyo guulaha isdaba jooga ah ee ay ka gaadheen gobolka Sool iyo furimaha hore ee xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexaysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay bilaabantay 2004 iyadoo ay kala wareegeen ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland magaalada Arcaday, iyo waxaana Soomaaliland madaxweyne ka ahaa xilligaasi Daahir Riyaali Kaahin, halka uu maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland madaxweyne ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf. 2017-15 bishii Oktoobar ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku ruqaansadeen magaalada Laascaanood oo ahayd goob muhiim ah. Halkaasi oo ay kala wareegeen ciidamada maamul goboleedka Puntland, xilligaasi waxaa maamulkaasi ka ahaa madaxweyne Jeneraal Cabdi Muuse. Soomaalilandna xilligaasi waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaali Kaahin oo ah madaxweyne guulo badan ku suntan. Ciidanka Soomaaliland ee xilligaasi gulufka dagaal kula wareegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay gaadheen yoolkoodii, muhiim baan ay u ahayd xilligaasi inay qabsadaan magaaladaasi. intii ka dambeysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa guulihii isdaba joog ahaa ee gulufka dagaal ay kula jireen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland halkaa ka sii waday. Ruqaansiga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee jiidaha gobolka Sool iyo Sanaag ayaa waddadiisa waxa jeexay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaali Kaahin, iyadoo noqotay taatika dagaal iyo tallaabo la mahadiyey. Ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland 2 sannadoodba mar waxa uu ku ruqaansadaa magaalo muhiim ah, taasi oo ka sokaysa xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa majaraha u hayay Soomaaliland xilligaasi ay gaadheen ciidanka qaranka Gambara. 8-dii bishii 6-aad 2018 ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku ruqaansadeen magaalada Tukaraq, halkaasi oo ay ku dhex mareen dagaallo badan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. waxaana majaraha u hayay Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ilaa iyo hadda talada waddanka haya. 10-dii bishii 12-aad 2022 ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku ruqaansadeen magaalada Buucaame oo ahay tan keliyahi ay gacanta ku sii hayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland gobolka Sool. Gulufka dagaal ee ka dhanka ah sheegashada isirka ah ee ay Puntland ku doonayso gobolka Sool ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sii wadi doonaan, waxaana ujeedkoodu yahay inay soo xidhaan xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.